بسم الله وكفى السلام الله عليكم ودنا يا الإمر وين شاكدي حبسك الدحي مقالة مقدشة ايان ايق دونا هدي عدك وفرنية هاي عشر كاسي ايان وكور وريق دونا عاوة هدي الله ودله وكرر علي النقضة دقا يستيال داو ديال براه بلشادوان وبنيني فيسبوك صليقة انبضن دوتكو وركو هك هكدر جانان إسلاحين لكن وحن رجينا يا دتك ما أنت ورك إنه يكدر جين أننا جنا مرك توك هذا إن إننا للسيو وحي حبس جالس كده عي إن شجنه مرك لا إيه مر لبعض وحن يدين لنا هاي كسر دو هذا وربعين تيني كوب هذا ساوثن ميديا كوبريشن أو مرولبا أتكشان ورك حقيقيين كه سياسة جديدا يكو إسقال إسر سبعين يجيس كأفريكا war idin ma seegana of basibu u dhigay xabsigaasi maanta wixii ka dhacay sida loo abaabulay maarkayse inta dhimatay sida dagaalka uu ku bilowday jaamacadda SMC iyaduna mar labaad ayay ka hadlaysaa inkastoo hadaay hor u dhac ay kaga hadashay Soomaalidu waxay tiraahdaa wareer caw waa loo waabareystaa anagana waabarigeena hadda weey maadaama shaashada aan fadhino waxaan kuugu hormaraa dagaalka sidoo u bilowday miyaan ku sheegaa isoo waxaan ku sheegaa meesha laga soo galay xabaduna markayse macnihi ay ka bilaabatay waxay ila tahay xabadu ma bilaaban ilaa iyo markayse macnihi la ogaado dad hubaysan meesha ay ka soo galeen qodobkaasi ayaanu diirada saareynaa marka ugu horeysa walaalayaal xabsiga waxaa lagu diyaariyay hub ayaa lagu diyaariyay rasaas ayaa lagu diyaariyay banbaanooyin ayaa lagu diyaariyay hubka lagu diyaariyay tiradiisan ku sheegi karnaa hubkaasi goortii la soo galiyay baan ku sheegi karnaa aan kula wadaagi karnaa ilaahay awoodiisa darteed taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed taliye shub markii uu baydhabo aadayay oo baydhabo loo diraayay wiilka uu adeerka u yahay Abdacasiis lafta gareen xamar sandulle ku keen markii la dhahay horta waqtigaas laga shaqeystay xabsiga xilligaasi taliye ku xigeenka asluubta federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Duduble hooyadiisuna ay tahay Cayir Habargidir iyo taliyaha oobiga fadhiya oo isaguna Habargidir u dhashay asluubta Soomaaliyeed xabsiga labadaasi nin ayaa ka shaqeeyay hubka in gudaha la galiyo wariyayaasha qaar baa ku dhiftay yacni dhanka badda laga soo galay qaar baa yiri markayse macnihii waa la soo jiiray waxaasoo dhan wax kama jiraan waay iyadana waxna lagu darin waxna laga jarin ayaad iga qaadaysaa intaas kaliya kuma sinaanin taliye shub markii uu maqnaa kamaradaha qayba ka mid ah ayaa la gooyay oo markayse macnihii laga shaqeeyay oo la furay qorshahan waa qorshe dhameystiran oo abaabulan buu ahaa haddaba qoryaha la geliyay tiradoodu waa saddex qori oo hubka darandooriga u dhaca ama qoryaha darandooriga u dhaca saddex ka mid ah gudaha la geliyay banbaanooyin baa la geliyay rasaas baa la geliyay xilligaasa meesha lagu diyaariyay taliye ku xigeenka iyo taliyaha asluubta taliye shub iyo ku xigeenkiisii oo macnihii laba nin oo hawiye iyo digil aw mirifla u kala dhashay ah khilaaf baa u dhexeeyey arrintaana maanta soo ma bilaaban jaamacadda SMC haddaynu nahay hadda ka hor aan kuu sheegay ninkaasi taliye ku xigeenka ah in uu ka shaqeynayo khaarajinta sheegow iyo weliba sii daynta Sayid Cali ninka xaaskiisa gubay maqsadka laga lahaa waxa weeye in sheegow meesha lagu dilo mishinkii maanta fashilmay Habargidir baa ka dambeysay isla markaasna lagu soo daayo laba nin oo gabdha ay weheliyaan labadaas nin oo kale ah taliye Quslay iyo nimay dhahaan oo taliyihii markayse macnihii degmada Hilwaac oo dadka ceelka ku guri jiray u dhashay beesha Saleeban oo ayaan dhaweyd markii maxkamadda ay xukuntay dilka toogashada ah Saleebaanku ay lahaayeen lama dili karo xasan aan u dilayna iyo weliba markayse ninka la yiraahdo
سيد علي عبد سيد علي معلن داود او قبيلول عبد العزيز قبلني حاسكي سيهايد الشيقاشة هرتا ضد كاسا الربي يقبل تيك توك معنيه قبيلة معنيه كشيكين اي او قلنا شي باش هبر قدر او يجنا ماشي كجري او لدوني ان لسود دايو قاركودنا لا يسكو قلافي انت وير كان انا بحين وان ربا انا كادب قيو واي بمبانوين كاسي مركا لسود لي والرصاص تاسي لسود لي طالي شوب او بايدبا كومقان دقال كمركا سيدا او كوب اللو ضيبان كو شيقيا فرطة حالي ايام اركي سيمعنيه طالي يكو حيقين كاسلوب تصوماليات قبلي حدنا ميت كميت اه وحو يرى امر كيجي هلو قدايو قبلها سي محكمة ان لفو لها الرباسي دا قرشاء وياي انا الدمين كا اه امر كيجي هلو قدايو يري لكن طاليها اسلوب تفدرال صوماليات وايان دوويد مركي قبلها قبر كميت اللي يري واتبعان او دا لطي باش هبر قدر او دختر با ورقد اصو قري سي بنان كاللو قيو دختر كاللو قيو هكود ما تيري السجنة gaashanku u dururay gabadhii ugu dambeeyay wixii la isku qabsadaba waxa weeye waa lagu soo celiyay xabsiga saacada gudahooda si kastoo yahataba ragan maantay sayid cali meesha uu ku jiro looma dhicin ninka luul gubay ee sheego meesha uu ku jiro looma dhicin oo ma arkayse macnahi qoslaaye meesha uu ku jiro kala qol weeye isku qol kuma jiraan looma dhicin لكن دوشو دا لغو دا قال لماي مركان حقيق دا كوشاقو سببتا قبلها اللوسو دين واي سببتا قصارها ماشا حد او چوغو او غسي بدنان واي سببتا سيد علي معلن داود اللوسو دين واي سببتا شيغو او هبر قدر او دارسن ان الدنيا دا لنافية سر بدن او كهاينا لو دلو واي بان كوشاقيا ويل اي دهان حسن حسين راقي او داد كادا ايكو قل ديان انو مرصدا او دا شاي لكن مرصدة أن أدلانين أودا شيء بيشا دن وذاك دات كبوينتي فايف كان لغو تلمامي إلا يسو أيا سببت لها إن معنيه قصارها ما أنت نعي وكيّر هذا قصارها كاسو لغو دلي ما أركي سي معنيه حبسيقا حبادنا وحي كبل لابطي ويل كاسي أيا يكبل لابطي وحاو أها ما أركي سي معنيه رقا كشقية عيدا مضا أما سراكيشا أسلوب تأيوها نين كان أدو جدان بدك قار مرصدة ومرصدة ما أهن كان نين كان هو أول شيء بيش الدم وذاك بأول شيء بدك الله يسق وبوينتي فايف باتين اللي يري محوس بيه نين كان نين كان نمان كوير كسوق قادي دونا أو ماركة يصير دجال لم يدونا أو حبسة جودي يصير كجرا يريد أيو كفدي يسوق irida gudaha oo xabsiga hadii la rabo meesha ay ku jiraan in laga soo baxa furaha ninkaana hayay waxay ugu yimaadeen saddex tiradoodu wiilkan waxa la yiraahdaa markayse xasan xuseen raage ayaa la yiraahdaa saddex kamid ah nimanka dagaalami doona ayaa u yimaaday waxay ku yiraahdeen albaabkan naga fur ama furaha nasi waa uu ka diiday isaga guduhu ku jira qorina ma wato markaas wuxuu yiri maya way ka laabteen haddana waxay u yimaadeen iyagoo tiradoodu ay gaarayso shan maxabiista laakiin markaan ay wataan hubka darandooriga u dhaca iyo bambaanooyin markaasa waxay ku yiraahdeen الباب كما نغا فريسا مسا نغا ما فريسيد لبداس ميد سوغل شان ايغو اه ايي سداسي كو يراهدين markay sidaasi ay dhahayn furii waa u tuuray wuxuu ku tuuray dhinac kale dhinac ay ku xirayeen aan ahayn isagana uu kula jiro dhan kale ku tuuray waana la dilay hadii furahaasi gacanta ay ku dhig lahaayeen furayaasha dhamaan شيغو ماشا او كجرو سيد علي ماشا او كجرو ماشا او كجرو ماركي سي إلا انقلالك وي اوغين والله شاق رقان إلا هبا لوغي ماشا او كجرين قبلها ماشا او كجرو قسلاي لما حاوي هدي الباب كي كسو بحي لها يين
ويفران لهايين بنان كينا إيمان لهايين يقولنا بنان كي صوصاري لهايين ويحيكور يمادنا ويدل لهايين نين كان مركا يدلين مركا نين كور قال هذا أما كور قال لها سارنا ويكو قادين وحاوي مركا أي حبادة كل نفتين أو كور سارن كينا قريقا يكسو قاتين ميقا قريبا يسيتين صدح بلاس نين اسلوب تكترسان أو كوفنا إفوجيين كور قال هذا سارنا oo iyaguna macnaheey qorigi ay ku darsadeen afar qori marka dagaalka daran dooriga iyo banbaanooyinka sidaas ayuu ku bilowday ragasi qabiilaadkooda ayaan ku kala sheegi kara ragasi waxay ahaayeen nin raaweyn ayuu ahaa nin dir ayuu ahaa nin abgaal ayuu ahaa ma arkayse inta kalena habar gidir bay ahaayeen intaas ma iga haysa way taliyashub iyo macnihi taliyashub iyo afayeenkiisi in ay isdagaashay yihiin oo iskhilaafsay yihiin waxaad ka dareemi kartaa warbixinada ay kala dhiibeen taliyashub wuxuu yiri laba qofood nin koofnaha la qaaday oo kor saaran iyo nin jikada lagu la dagaalamay oo la dilay qoriga lagu la dhagay labadaasaa dhimato yiri guud ahaanba laakiin afayeenka asluubta u hadlay waxa uu sheegay in dhimashada sideed ay tahay saddex askar ay tahay dhaawacna uu yahay 22 oo 18 maxaabiisa iyo ma arkaysa saddex askarta ah haddaanan qaldanayn marka meeshaas waxaad arkaysaa sida ay isu burinayaan taliyashub iyo afayeenkiisi oo ma arkaysa afayeenka uu la safan yahay dhanka taliya ku xigeenka ciyaartu markay sidaas tahay marka dhimashada taliyashubna run kama sheegin afayeenka asluubtana run kama sheegin waxaa meeshaas ku dhimatay markay ugu yartahay dhanka dawladda 16 15 qofood baa dhimatay waa la qarinayaa ama markaysa maxaabiista 7 qaar way yiraahdaan qaarna way ka badiyaan sirdoonada laakiin waxaa hubaal ah ninkii raxweyn in la dilay ninka abgaal ee dagaalamay in la dilay ninka direed ee dagaalamay in la dilay sidoo kale habar gidirta labaa la dilay iyo halbaa la dilay bay doodu taagan tahay raggan dagaalamay marka waxaa hoggaaminayay nin la yiraahdo liibaan cabdullaahi weheliye oo u dhashay aabihiisu yahay beesha cayr hooyadiisuna ay tahay dudubli kuna dhashay ceelgaras oo ku yaalla gobolka Galguduud meeshii Dorraad murusadaha iyo cayrka isku dagaalayeen bartaasi ayay markaysay ma uu ku dhashay ninkaasi waxa uu ahaa ninka Hotel SYL oo madaxtooyada u dhow markii la galayay raggii isqarxiyay ninka baabuurkiisa ku soo qaaday ee hoteelka soo geliyay buu ahaa raggii isqarxiyay sidaas uu u xidhnaa dagaalkan isagaa hoggaaminayay kooxdan isagaa hoggaaminayay waana la dilay ninkaasi marka dhimashadu maxaabiis ma dhiman hadii lagu dhahay way dhinteen askar ma dhiman hadii lagu dhahay way dhinteen waxaa aad u dagaalamay ciidamada markaysa dawladda federaalka Soomaaliyeed ee asluubta laba nin ayaa aad u dagaalamay oo nimanka kululeeyay nin waxa la yiraahdaa Cabdullaahi ninna waxa la yiraahdaa Nuur Gaabow labadaas nin waxay u dhasheen digil iyo mirifle faan ma ahan la faqar laakiin xaqiiqada sida ay tahay baan ku sheegayaa waayo ciidanka asluubta hadda jooga waxaana u badan digil iyo miriflaha markii dhacdadan ay dhacday waxaa macnihii dusha laga saaray eedda koobaad saraakiil xigeenadii hoose ayaa dusha laga saaray hadda aan kula hadlayo taliyaha asluubta lama xirin taliyaha ku xigeenkii lama xirin ee kii oobiga joogay lama taabanin laakiin hal nin oo digil ah oo saraakiisha hoose ah laba nin oo habar gidir ah oo saraakiisha hoose ah hal nin oo abgaal ah oo saraakiisha hoose ah iyo hal baadi cadda ah oo saraakiisha hoose ah raggaasi ayaa la qabqabtay oo wixii dhacay hadda dusha laga saarayaa inahaasi markaad iga haysid waxaan rabaa inaan u gudbo marka ujeeddada dagaalkan waxa uu ahaa habar gidir baa duulaan soo qaaday qorshe laga shaqeeyay bay ahayd taliyashub intii baydhabo uu ku maqnaa ayaa kamaradaha la furay qaarkood
islam markaasna hubkan iyo bambooyinkan taliya ku xigeenka iyo kan oobiga ay ka shaqeeyeen maxabiistan gacanta loo galiyay sayid cali in markii say meesha laga soo saaro qoslaye in meesha laga soo saaro gabdha habar gidir ay meesha ku jira in la soo saaro sidoo kale meesha lagu toogto sheegow oo sir badan ka haya habar gidir oo shabaabna ay ku wada jireen markii dambana markaysay dawladda janaalnimo ay siisay xasan sheekh maxamuud teeramkii hore markii dambana markaysay macni qaraxyo fara badan markuu ka fashiliyay oo aagi u deganaa dhanka ka wagoday macni dhusamareeb intay ugu shireen macni ay go'aan ku gaareen in la dilo hadii la dili waayana yacni qoraxda laga qariyo wixii dhacayna waad u jeedeen iyo burkii madaxa loo geliyo ninkaasi aad baa loo bartilmaameedsaday horta markaysay waxa macni sheegow maanta badbaadiyey maxabiistan la rabay in la sii daayo markaysa macni u diiday inay bannaanka u baxaan ninkaa danwadaag oo magaciisa aan idiin sheegay awowgiisi raage la yidhaahdo waxaa sidoo kale meesha ku jiray 11 nin oo amiire al-shabaab ah oo u badnaa beesha habargidir oo meeshaasi ku awdnaa oo iyagana la rabay daboolka in laga soo qaado marka mishinkan mishin dhammaystiran buu ahaa keliya qoslaayo iyo sayid cali baad aragtaan laakiin 11 markaysa taliyashu gacan adag uu ku hayay amaanadu ku roon yahay ee markaysa macni al-shabaab ah oo amiire ah ayaa markaysa walaalayaal horta macni la rabay iyagana in la soo daayo laakiin howlgalkaasi waa uu fashilmay iyadoo howlgalkaasi uu fashilmay ayaa haddana wuxuu qorshe u yahay in dusha loo saaro wixii dhacay oo dhan taliyaha asluubta soomaaliyeed general shub oo macni baydhabana lagu mashquuliyey gadaashiisana laga shaqaystay cawada aan idinla hadlayno madaxtooyada soomaaliya shir ayaa ka dhacaya waxaa la qalay ari baa la qalay khudaar baa taalla damuljadiid shirkoodii xalay u bilowday caadiga ahaa ee al-shabaab heshiiska lala galayo ayaa weli sii socda waxaana barbar socda fashilkan dhacay sidii macnii meel loogu yeeli lahaa taliyashu baa hadda loo yeeray waxaana la leeyahay markaysa macnii mas-uuliyaddaasi aday dusha kaa saaran tahay macnii iscaddee wixii xabsigaasi ka dhacay iyagaana sameeyey marka sidaasa horta villa soomaaliya hadda macnii ka taagan taliyashubna villada ayuu joogaa marka shalay haddii la yidhi kursigaaga ku ilaasho lafta gareen la dagaalan horta xisaabta sidaasay noqotay ilaahay waa caadil haddaba haddii gadaal aan ku xusuusiyo sheega dee dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow meel walbood adduunyada ka joogtaan haddii aad ku taxnaydeen jaamicaddan SMC ilaahay baan idinku dhaarinaya ma naga maqasheen maalinna annagoo idin dhahayna habargidir waxay qorshaynaysaa in jeneraal sheegow ay ku disho xabsiga sidoo kale habargidir waxay qorshaynaysaa in sayid cali macalin da'uud ay soo fakiyaan baasaboor bay u sameeyeen markaysa wejigii koowaad oo uu ka fashilmay wejiga labaad nidaam maxkamadeed iyo been macnii ugu dambaynna waxay doonayaan in xabsiga ay ka soo daayaan isku daygii ugu dambeeyeena wuxuu ahaa markii la yidhi qandho isku rid oo tabcaan iska dhig dhakhtar baan ku geynaynaa cisbitaalkan kaala baxaynaa tiina taliyashub uu ka hor yimaaday sida aan idinla wadaagaya maanta u dambaysay marka warkii aan idiin sheegaynay warheedhe sayid cali macalin da'uud in la toogta lama rabo aabba cabdicasiis been baa loo sheegayaa oo macalin mahdi markuu leeyahay yacnii soonkii bay ahayd macnii marka la tooganayo wejigiisii waad arkaysaa macnii markaad xaqiijisid baa lagu xukunka lagu fulinayaa warwaxaan waa been wiilkan in la fakiyaa la rabaa xabsiga inay ka soo daystaan bay doonayaan qorsho noocaasaa jira waxaan u malaynayaa in badan baan ku xiiqay xumaanna ma ahayn laakiin xaqiiqad jirtaan ka sheekaynahay xaqiiqadiina maanta annagoo nool ilaahay waa uu soo saaray soomaaliyay marka may noo qiraysaan in aan idinku dhahnay wareedhee markaysa sayid cali in la soo daayo oo xabsiga loogu dhacaa la rabaa sheegowna in xabsiga lagu khaarajiya la rabaa noloshiisu way dhibaysaa xitaa 20 sano haddii lagu xukumo ma ogola dadkan oo sheegow sirta.